Todobaatan arday oo dhameystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Juba ayaa muujiyay guusha waxbarasho ay gaareen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Dino Aadan Cabdinuur, maamulka xigeenka jaamacadda Juba. Waxa uu faahfaahiyay heerarka dufcadood ee ka qalinjibiyay jaamacadda iyo wax soo saarka jaamacadda Juba. Had ee kuliyadda health science-ka qaybaheeda kala duwan ee public health-ka ugu horeeyo, nursing and midwifery-ga ku xigo, medical laboratory-ga, waxaan leenahay soo dhowaada waxaan aad ugu faraxsannahay sida aad noo sharafteen. Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali Nuur iyo xildhibaan Yacquub Cali Maxamed oo labadaba ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa ardayda qalinjibiyeen waxay ku buuriyeen in ay ugu faa'iideeyaan aqoonta ay barteen bulshada Soomaaliyeed. Dhowr iyo labaatankii la soo dhaafay runtii dalkan wuxuu soo gaaray dhinaca waxbarashada heer ugu sarreeya ayaa la dhihi karaa iyadoo dowlad aysan jirin. Taas darteed waxay muhiim u tahay runtii in lagu dhiirigeliyo dadaalkii soo sameeyeen aasaasiyaashii qaarba ay madaxweynaan ay dalka ka gaareen. Waxay ila tahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ka mid a maalmaha runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee duruufaha adag ee runtii waxbarashadii ibtidaa'iga ilaa maanta ay darajadii koowaad ama jaamacaddii heerkii koowaad ee soo gaaray. Dr. Maryan Aadan Amiin, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdishakuur Xasan Fiqi ayaa dhankooda bogaadiyay ardaydan. Dufcadan koowaad ee ka qalinjibinaysa jaamacadda Juba waxaan leeyahay hambalyo sidii uu Dr. Maxamed Amiin noo sheegay in jaamacad la dhameeyo maalinta ku xigtana shaqo la raadsado fail CV lagu qaato waddankeenna hadda kama aha wax fudud, maxaa yeelay waa ogtihiin dhibaatooyinka aan soo barnay ee tirada badnaa. Marka inaa isxilqaantaan aad ii sheeg koox koox isu aruursataan annagana nala xiriirtaan wixii aan idii qaban karno idii qabanno inta shaqo hesha maaha inta kale waddanka falantari ugu shaqeeyaan waa guul aan rajaynayo inaad samayn doontaan. Xafiiska aan ka imid iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo agaasimihii nala joogo idinla hadli doono intuba waxay diyaar u yihiin dhalinta Soomaaliyeed inay hore u socoto. 27 sano kadib waa meesha keliya aan ka noolnahay aan gaam ka gelin waxbarashada dhankeeda, maxaa yeelay dad isxilqaamay oo aqoonyahanaa ayaa u dhexda u xirtay inay caruurteenna waxbaraan iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waaweyn. Waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa wujuuhdan quruxda badan ee mutacalimiinta ee noo soo baxay ee ka qalinjabinaya jaamacadda Juba Science and Technology. Jaamacadda Juba waa jaamacadaha aadka ugu dhow lana shaqeeya wasaaradda. Technically annaga hawl aad u adag naga dhexaysa jaamacadaha. Gudoomiyaha jaamacadda Juba Professor Cumar Siida Zubeer ayaa waxa uu kula dardaarmay ardayda qalinjibisay in aqoontooda ay sii kordhiyaan. Ardada waxaan kula dardaarmi lahaa marka ardada qaar waxaa jiraba haddeer sida hore loo sheegayba yacni master degree wadamada dariska qaar ahaan Uganda iyo u aaday weliba jaamacadda loo yaqaano Makereri, takhasus oo gaar ah oo unique ah oo dad badan oo Soomaali ah aysan wax ka soo sameynin wax ka diyaarinaya, takhasuskaasoo loo yaqaano microbiology ama medical microbiology and immunology. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.